السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شن أرهمود شن أرهمود كو لابا صدح أفر شن شن تا أرهمود هداد سميسيد هردادا كوهر أغو جن أيا هردادا كوهلية أو فراشة كولة جوغة جن أيا كولة جيف صدي شن أرهمود هردادا كوهر هداد سميسيد كانوه ريوحا ويهي سواشا اسنا ضبطن وانا لو داقين ويني سووي ديين بارك الله فيكم جوابتي واتنا انت اغمهم سنوي شانتا ارهمود هداد سميسيد هردادا كور اغو شيطان با كولاتشيرا فراشكا دا او كولاتشيف سنوي كان كوباد موامحي كان كوباد وحاوي جنامينا كسيحاتي جنابدا اما غسلي وحلو يقان اما حاسكا دو تكتا اما نكا دو تكتا اما سيكلا اقارو دي داب هدي جنابا اي كايما تسيدانا كسيحاتي ogow waxa la arkay doonta hordada dhexdeeda riyooyin gargax leh waad la yaabtid ama fasirkooda aad kali weysid waad fahmi kari weysid ama la fahmi kari waay hadii xataa ka gaari weydid qubays weysayso sida nabi maxamed banno amray calayhi salaatu wasalaam waayo weysadu waa qubays yar nashaadkaadi jirka ayay u soo celinaysaa shaytaanka iyo jinkana waa ka fogaynaysaa malaa'igtuna ku soo dhawaynaysaa walaalkii xadiiska jibriil aan wadan qaano الحديث كان لبعض 40 النووي رحمة الله عليه حديث الجبريل لو يقان الرق بدن علماء الإسلام كتب تدق قرآن بخاري ومسلم أقوه الرجال صحابة بدن أن أي ورية رسول كلاك ورية رواية أبو داود سنن كيس وح زائد أو دراد ودتها جريجا قف جنابة قوا وكتشر مرائق ومسح دواته إنك استوعب علماء الحديثين ده ما قام بدشات كحكمين لكن مهمة وحوي مركز جنابة كود على قبيس قبيس داد كوه سنيسيد أما آد كعب سنيسيد ويسيسو وقبيس ير أو كواني لكن هذا هو ويسيسن وهذا قبيس جنابيسك كسيحتيد أغو فراشك أما غوغوشا أما سرير تاوحا كبوه ليه واتشين وكولا تيف صدي وعن عاركي دون تهردو دا دحل الريوين أدلا يابتين قوبك كلاوحا وي عنيتان كبدا وحباد عنيسا وحباد عنيسا وحباد عنيسا وحباد عنيسا وانا دالنتاك كدي بوسيحانيسا waxa subaxii soo xasuusanaysa xalay ina ku riyootay riyooyin argagaxay taasna ogow xalay waxa kula jiifsaday waajin qodobka kale waxa weeye inaad tahara ku seexan weesalaan weesalaan hadad ku seexati ogow jinku waa ku soo dhawaanaya wana kula jiifsanaya qodobka kale waxa weeye firaashkaada ama gogoshada walow markii horeba ha lagu goglo ama xaaskaada wanaagsanayd ku gogosho markaad seexanaysay waa inaad jajabtaa oo aad yani go'aana dhinac kale u gadidaa rasuulkeenna sidaan amray calayhi salaatu wasalaam sida hadaan samayn jin baa kula jiifa gogosha la soco sida darteed in jinka gogosha uu soo weeraro waxaa ku tusaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay isagoo ragga la hadlay ayaa wuxuu yidhi xaaskaada gogosha intay kuu diyaarisaa laga yaabaa si fiican u gogosho markay ka tagta shaydaan inuu ciid ku firdhiyo ama qod yar iyo waxyaala qashina dur saaraa laga yaabaa kadibna adiga markaad aragtid aad tiraahdid na maxay taa gogosha wasaqda leh ama dhiba qashinka saaran yahay halkaas uu ka dhex dhaliyo cadaawad iyo xaaskaad iyo muran marka iska ilaali buu nabigu ku leeyahay shaytaan baa waxaa sababay iyadu maaha miskiintaana weerari marka markaad seexanaysid gogoshaada jajafo marada dhinaca kale u gadi shaytaan yani deel la kuurayay ayaa kula jiifsanaya haddii kale bal rasuulku wuxuu yidhi haddaa hurdada ka toosid oo suuliga gashid oo aad soo noqotid oo mar labaad hurdada ku noqotay gogosha dhinaca marada u taalamayn dhinaca kale u gadi jafana laakiin haddaada samayn ogow jin baa kula jiifa gogoshaada maraad ku seexatid murugada iyo walwal iyo walbahaar aad ku seexatid ogow qofka murugada hadduu muruga soo wajahdo murugo ku seexanayo jinku waa usoo dhawaanaya mar allaala qof markuu farxadda ka fog yahay oo dhoola cadayska ka fog yahay oo uu ka fog yahay firfircoonida jin baa u dhow jinku wuxuu ka helaa iyo shayaadiinta iyo xumaan falayaasha waxay ka helaan qofka murugaysan لأنه وحي أصور يعني وحان سمع وحان سمع محادة كبت كود دلان لأنه دباتة سو وجه حليا أربوس أربوس قف مرة الله نمرك المرغو سو وجه دو دباتة سو قبطه أيو وحو سمعين يا إن وحمان كو كعو أقو مرك المرغو دا بدن هرد دا كور اسك إلالي حتى هذا دباتة كويسد هدو مرغو دا اسكو سو عليس مرغو دا كبح دي سو حيه بل مرك فرحات موجي أو أدكارا قصو ويسكو سيحو لكن هدات كو سيحة مرغو دران والول والبهار يا الله سوء ان دالا اتكو سيحتي ان تارا الا سي سوتو اما جلابو اما ويسلان الا سي سوتو يا اذكر لان اغو فراشك وحا كوغو ويلني واجب وانا اسغانا كولا سيحانيه ربما لغا يابا ان حمان هلس
oo kugu sameeyo nasalalla caafiye shanta arimood hadaa samaysid hurdada ka hor ogow waxa guriga kula jiifsaday oo firaashkaaga gogoshada kula jiifsaday waa jin tan kowaad waa maxay murugada badan dadku si xatid tan kale waa maxay janaabada tan kale waxa weeye mar firaashkaaga oo aad jajafan oo aad nadiifsan gogosh xataa markii la gogolay kadib tan kalena maxaan dhahnay cunitaanka badan oo daal kula socdo tan kalena maxaan dhahnay waa way salaanta ee tahaara la'aanta weliba cuntada taa qodobka hore ee cuntada aad cunaysid daal aad ku cunaysid kadib riyooyin aad ku riyoonaysid subaxaan leedahay alla xala waxaan ku riyooyay sidaas anuu halkaa layga soo riday anuu balaayada caysanayso musiiba yacni riyooyin argagax leh oo halis ah oo horror ah ayaad ku riyootay xaalana waxaad ku seexatay adoo cunto badan ka dhirgay maa fiican cuntada tirada badan cuntada la cuno ee hurdada ka hor marka waxyaalaha la iska cunaa ama waa la iska adkaystaa haddii aan galabta cuntayba ama fiidka hore marka taasna waa qodob arrina aan ku baraarujinaya walaalahay jasaakum allahu khayran wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.